دنیدین این مرکه مرکی حیر و حساب که انسو قبصه هم دستور که اگه حساب اینات او گلان ایسین او على الوحبا ایگه درکینین ادی اد بابا محسن دی اما مگا مدرین کرو انتجار انت بادن مرکه او ات المرکه مش انك سوان فردي ولول كبدنا محن لقوي ولول بدنا قوي مركان كرسي غا فردي حمودين كرسي غا انو فضل جاي كيسا دور عيو اهل وسهل مركا وحاوين مرور بربا ولولي قبان هاي مركا توكر الله عنه واسكسو توراي واد وادهو كان ستير مركا مهد وين ايو كربا ديك دي جسين كربا الدنيا كربا اخر الله يلي كل جيو سليمان كما هي خطبة لنا سجيد إنه وحي أحد أنا كنا أول حضرنا أنا كنا الشيء كيسنا إنا السني معنا ما هاتن أو ميكروفون لكن وحن مهم سا وحكم مهم سنا أو أنا وجيد واحد ميسس كأف الإسلام أو الشيء كيسنا أو لسكو صوب ميسنا وايو وحا نسوغاية برلمان برلمان كاسو شعب كي هو دكسنا برلمان كاسو مدنمدي سأيكا أركيان إن ميل أن أصعنا كالسوني جلنا مركتا وحاول مرب إن كتا حذرنا من نمذا برلمان كاسي إن أيضا مرة نقبل بوين وهي أدى عن مانتا مرتا هدي على كسكو هي أدي ميشي كرنقي لهذا تدخل قامل لهذا شروع دي أدجين لهذا تنكال الوحا يد حقا هبلد إن أيضا يعني عاو مركان دقي سنة ميسون رنجو فريد يعني هبلد مركا يسهد دقي سواء حاسو سواء تياتر نسيرالي بقيت حقا لسي منجري مركا een runtii caawa hadal ma hayo waxa kaliya aad dardaartii ay tahay intii aan idin oran jiray xildhibaan aan nahay siyaasadu saaxib iyo maleem saaxib siyaasadeed iyo naf siyaasadeed ama cadow siyaasadeed maleem maanta cadow waa maanta berit saaxib kaa berit waa qadiyaday ku xirantahay qadiya waa berit waxa suurtooda intii aad maanta la jirtay dhinaca kale ay kala daraan maalin habeen dhacdaasa guddi waa ii yimid oo hal dhinac ah waa fi shay mooshinkii hore waa iska soo horjeeday haddana isku qasnaayeen kuwa kale yimid isu sidii ahayd marka waxa weeyaan markii aan hadalno oo arrin siyaasadeed nin walba mabda isu ka dhiibana aragtiisu ka dhiibana codkiisu si xor ah saddexda u banaan ama ha ama may waa ka aamusiyo ka orana dhankay u badatan kulligeen waa inuu hogaansanaa albaab makaan ka baxan waxawada inaa wada cabno arrintaasina aysan soo dhaafin meesha qolka shirka hadalladeenana hadda waxa weeye runtii maalinood markaa hadlayseen aada baan ugu riyaaqay waxaa bilowday dhaqan dimuqraatiyeed waa dhaqan dimuqraati ah waa dhaqan dastuuri ah waa dhaqan lagu dhaqaayo dalka lagu horumarinayo weyaan oo nin wal ra-iis ugu jeedsanayo laakiin waxaa rabataa inaysan personal yacni shaksi noqonin inay ahaato aragti mabda adiga aad aaminsan tahay codkaaga aad ka dhiibatay kana soconaysa yaan hadalka badan aan ku celiyo mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin insha allah markii oo habeen baad samayn doonaa oo meeshan bila hargeysa ayaan ku samayn doonaa markii la xirayo shirka markuu kalfadhiga noo xidhmo habeenkaasna kalfadhiga hore waa naga baaqday laakiin badanaan qaadaa kalfadhiga waa samaynaynaa in habeenkaasina dhexdeena ahaan madaxweynuma noo imaanayo oo anaa u sheegay laakiin waxaa anaka inaa ugu xaaran iska dhex sheego annaka inaas sheegno heblaay saan waay adiga saan mayeeni maxaasaa u yeeli weys gudoomiye saas way waxba aan la sheexan yahoo immunity xag aan soo dhigno annaka aas magaciseeno ayaan ballanqaadaya markii oo annaka xukuumo kalan soo dhisnay xukuumo dhisnay miisaaniyad sameynay barnaamijkooda soo ogolaanay ayaan isku iman doonaa bilo hargeys aanu furi doonaa habeenkaas asaga duurkii aan qada ku siinaa lakiin idinkan bakibkii lacashi siin doona seeda isu gaaray waan baasan dii madana madaxweyne بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كجدال قدوميها أدي أدي وما سيهاي هبين ما لنتاس أما هبين كاس أو إميونيتي كمال صار دي أنا جانا إنا صار دي تاني صار دي سارة
لأنه حوالي مكتابين أو سيد إيه مكتابين رون الشيقيد إيه محام كورا داي فورماليتيسك أو ممارك غاركوك نظامكو فورماليتيكو نظامكو إلاليا لكن ممارك غاركوك إن ميلا دكتور محام كورا سي قلبي إيه محام كورا داي كالسيون إيه كجرت الله شاكسو اللو باهي هاي هبين كتابين هادي هادو في عموايا مركا وهبين خير غاما إن شاء الله إنت أسكدب runti wixii munaasabadan ama cashada caawa oo gudoomiyuhu noo wada sameeyay oo aan runtii aad iyo aad uga mahadcelinayno muhiimadana podiumkan in la soo istaago la isla hadlayo laakiin miisaska aad fadhidaan iyo waxa ka dhex socday iyo kaftanka iyo sheekada ka dhex socotay waa midda maxaan ku raad muhiimada lahayday sidoo gudoomiyaha u tilmaamay marka la gudoomiyaha waa u mahadcelinayna fursadaas oo uu noo sameeyay oo la siiyay intaa kadib runtii munaasabada cadaladii ku habboonaa xildhibaanada yiri inaan dib ugu sii celiyo ma rabo waxa keliya oon rabaa inaan dhaho waxay tahay runtii oo aan xaqiiqa oo idinkuna aad ka markaad kicisaan waxay tahay soomaaliya baarlamaanka go-aankii iyo processkii ma aha go-aanka ahaa iyo mayada keliya ma ahayne waxa aad iyo aad yacni magaca iyo maqaamka baarlamaanka iyo kan soomaaliya guud ahaanba kor u qaaday waxay ahayday processkii la maray sidii loo maareeyey sidii hufnaantii transparency-gii ku jiray sida dadka soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ula socdeen oo ay u dhageysanayaan si toos ah oo aan loo soo tabinaynin warka markii lasoo tabiyo sida badan waa la qalqalluuciyaa ama hadduu qalqalloocnaanba marka qaarkood waa la toos-toosiyaa laakiin warkii sidiisi ah oo crud ah in dadka soomaaliyeed meel walbo ay joogeen ay dhageysanayeen ay daawanayeen aad iyo aadna ay raalli uga wada noqdeen muhiimadda iyo quruxda iyo guusha waxaa la runtii waa middaas codkaani sidan u dhacay sida kalena waa u dhici karay si kastoo u dhacaana wuxuu ahaan lahay mid la wada qaato oo aan dood iyo maxaan ku yihahdaa midna aanan ka imaanin marka horta aad iyo aad waxaan anigu runtii aan idinku hambalyaynayo waxay tahay waddadaas la maray waa la doodaa waa la kala fikir duwanaana waa muxuu ahay ma marka qaarkood la isku qaylinaya faraha la isu fiifiiqaya laakiin haddana marka u dambayso in sidii nidaamka iyo sharciga iyo qawaaniintu ay qabtay ee go-aanka in lagu gaaro yacni xeer hoosaadka iyo dastuurka waxaa la sameeyey iyadoo aanay taagneyn arrinta shan iyo daraadii kii ka horeysay taagneyn maalintii la sameynay ma taagneyn laakiin waa lasii ixtimaalay inay imaan karto arrintaas oo kale hadday timaado sideen uga gudbeynaa sidaanaan uga gudbeynaa marka sidii hore loo go-aamiyey in loo qaato loogu gudbay ayaa waa xadaarad iyo ilbaxnimo bilowgeed waa dimuqraadiyadii oo samaysmayso maxaan ku yihahdaa samaysankeedi bilowgiisii waa kalsooni runtii dadka soomaaliyeed ay ku qabayaan dowladda iyo hay-adaheeda dastuuriga intaba waxyaabaha dowladnimadeenna mar walba ku dheganaa ee hoos u dhigayay ee jilbaha haysteen waxay ahayd kalsooni darro lagu qabay hay-adaha dowladda kalsooni darro lagu qabay ayaa ahayd runtii ma aha baarlamaanku keliya laakiin guud ahaan hay-adaha dowladda ayay arrintii aad samayseen ay runtii ay ka masaxday boorkii muddada dheer muxuu asaarnaa waxaan rajaynayaana sidoo kale inuu sii socdo imtixaanka labaad waa midda hadda gudoomiyaha uu ka dhawaajiyey oo markaan dabcan aniguna ah idinkula jiro oo adiga keligiin aadan ahaynina oo ah muddada kooban ee noo hartay ee maxaan ku yihahdaa maalmaha ah inta shaqo ee muxuu ahay gudoomiyaha uu sheegay prime ministerkii inaan keeno baarlamaanka la geeyo xukuumaddii barnaamijkeedii budgetkii maxaan ku raaday sanadka cusub waa shaqo yacni intensi ah oo aad iyo aad u weyn laakiin haddana waxaan aaminsanahay in la qaban karo waana laga afeeftay arrinta ku saabsan fasaxa oo wax layska qaado horta tii horena waa ka mahad celinayaa tan kalena waa isku dayeynaa in aan maxaan ku yihahdaay aan muxuu ahay ka maarano laakiin haddii aan ka maarin weyno waa idin imaan doona haddii aan liidaa intaas kadib mar kale waxaa idin leeyahay guud ahaan hambalyo ummadda soomaaliyeed raalli idinka noqotay ummadda maadaama ay raalli idinka noqotay ilaahayna muxuu ahay raalli idinka noqonayaa waxaan rabaa sidii uu gudoomiyuhu u tilmaamay baraatikada dhabta ee baarlamentariyanku waa sidaas shalay kuwii kale ra'yi ahaay ayaa maanta isku mowqif noqonaya intii maanta isku mowqifkeeda labada dhinac kale ahayd ayaa beri waana waa maalmaha soo socda shaqooyinka hadda la tilmaamo kuwa ugu horeeyo in badan oo maanta muxuu ahay mooshinkii hadda dhammaaday isku ra'yi ahayd inay kale ra'yi duwanaan doonaan yacni waana muxuu ahay
نلاش عيا قروح ده ده بكتير تسيلاس إن مشين عمل يعني دكتور أي ربط نظامه يعمل وذي جيسان نلاش قوم قروح بدنا كل دول لكن مر والبا عبد كون وده وحمهم كا ما أهم وحام قروح ده لما نبكى إن سكر رأي للنقدين لكلا رأي دوان هذا ما ولا كلا رأي دوانانية شلنا ولا كلا رأي دواني ما أنت ولا كلا دواني برينا وحقيقه ولا سي كلا رأي دوانانية لكن وحق مبدو أي كتيرته وانا جي جوش اي كجرتو اما دباتان اي قدرات اي كايمان كرتاهي واكل دوناشها سيدا الله حاليا سيدا مروال بالله حاليا ايا وحي نقونيسا مدى وانا جي هرمركا اي كالسونيدا اي محانكو لادا اي اقوانتا كنتا اما مدى دباتان اي محوكا اي كنتا او حانون كيد اقوين او مروال بيرو مسكحدا اي كتاقنا دا اي تاي مدى دالكان وشاقب صدي هرانتي سكاشن بيدي اي اخر كيسي او مامور كي دولد نمد اي دل كسيد اللو مامور اي لغوك لغاية دولاد لكن عن سيد السحد ايد ودد السحد ايد اللو حمد الله عن اللو مرين او اي نغا سرقحتين انت لغوك عالتين واقران كرنا مركا مرول با ان ان يعني ان اس كنترول ربطان كين الالينو طبق ان لين هاي ان الالينو سي ان او دم استاغنا اما او غانسانان وحي ان ميل ديغاني او مالي تاس ان كلا رأي دوران كهر ان هوري ميل او ديغاني او هذي لعلا ان وطي ماذا وحيا بقار كون ان ان هوري ميل او ديغاني ان ان كرتيد دلين هاي مركاس ان ان ميل ديغانو او ان حالينو او ان دانو واسيداس او دي دي كرتيد دان لين هاي الهي تبتو توصل اتلاو توصل الله نوافجيو انت اسكتب كلمات او دبيسو حان ربا سيدا او حلبان عبدالله بوس او مهمد اي لهد او او قصو النقضة هالكان انا سيدا وكلا انيقان ان او هم بليايو او نبقاديو محوة هاي رئيس الوزارة حفيز كسي بنين ايو او قلاشيه ايو كالسوري دي ايو قيسي نمدي او كو اقبالي قوان كي بارلمانك او لما هران اهي ان لا اقبالو لكن او موجي نيت سمان كرتي يعني شخصية أدق أو ناكسن أو موجي أو كو أقبالي إيه حكومة دي سبا وأينا وانكو هنبليينينا وانكو بغادينينا وانو أغا مهد عيلينينا ولي بوحان لنا هنبليو دمان هي أدها دولغا ماتوريتي داس اما بيسيل كاس او ودي ميداي حدي اي تاي بارلمانكي حدي اي تاي مخو هاي فلنتي مخا دينا حكومدا وحان ليهاي وا هورمر رنتي يو غول امه سومال سويتي كووي واخ كوسي دولديس غوشاس او واخ وناغسن كوسي دولديس انغرا الله نغا ديغو ادي هادات اما سنتين وحان لله هنبليو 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 والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.